بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسود هذا برنامج جار وأنا كجها اللهينه أهمية دا وحبرش هذا يولي بعقبضها كحيران مركا عرورتا تربية ضده صلاج صوب بلابو إلا يهر كام عدد كالين تواردين تا يولي بدباتو إنك كلا كل ما إن كام عدد هذا كان مريكان كا برنامج كا وحامرتي نوجو سعدية شيخ مومن أو أهوي صوماليا سنا مركا أنا قوي هند جنا حستاء وضن كان مريكان كانوا إير مدة كون ولد سيدو كلاتو وما مولها اسکول که تربیه لینین اکادمی آسا سر آردهای دهوسه دکسیگ حنانه ده ایلا ایکسوجاریان فصل ده کوبد سعدیو و حای کمی تهای داد که هالدور که چالیه ده قبل که اوهایو سعدیو شلو دقیقا و مهتصن تهای واندوهي والال بل برنامج كدين عانو اسو اللابان دونه قديهيسة قود اهان وحبرشة دا قربها اي ودن کا مرايكن کا مركا لفيرين اي اهمية دا يقول ايه دا هاي ان مركو عرور تا بيس کا لغا سوليس قيبتو هوس لغا سوليس انت اسنگارين اسكولة ما شاء الله داقو وسؤال اد مهم او اه او اد ياد واناكسن اينا انبضان او كومينيتي جينا كميد احنا ايسان كوبراروك سنين محاد عايدة ودن كان يا باقراون كان early education and infant from infant to before school school مالهين داد كان وحيو أركان ميل جستي إلمها اللغو إلالية وحلو قوديو لكن وقتiga اوغو قيمها بدن لأي عرورتا اي وحبرتان ووقتiga اي لشان إلا ايو اي شانسانا كجارايان and first 5 years of their life is the time ay ilmaha aad iyo aad ay wax u baran karaan oo ay baran karaan and self regulation ay baran karaan self discipline ay baran karaan and self confidence ay baran karaan marka waa waqtiga ugu muhiimsan oo ilmaha ay wax bartaan marka ay dhashaan ilaa iyo waqtiga and ay noqdaan 5 sano and kadibna transition oo kindergarten iyo school kiya u bilaabanayo marka waxbarashada hadaan u soo laabto waa and human being iyo noolahaaba waa wax muhiim u ah and Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku bilaabay abuna aadam and wallama aadam asma ayu yiri Allah subhanahu wa ta'ala aya aha macallinki aadamna wuxuu aha ardagii wax la baray markii la abuurey marka cilmiga waa wax aad iyo aad and ilaahay aqtiisa qiimo weyn uga leh marka asaga quraankiisa ku yiri halista waladina ya'lamuna waladina la ya'lamun masimayhin dadka wax bartay dadka aan wax baranin and also rasul kan alayhi salatu wa salaam markii waxyiga lagu bilaabay waxay ahayd wordki ugu horeeyay iqra akhri ayay ahayd marka cilmiga waa wax aad noolaha muhiimad weyn u leh xayaatada iyo life ka bini aadankana qayb weyn ka qaata guusha uu ka gaaro adduunka iyo aakhiraba waaga saadiyo in waxaan wada ognahay wadankan Mareykanka in ubadku ay runtii inta badan masuuliyadoodi fushay hooyooyinka een aabihi wuu shaqeynaya ama reerki waa burburay oo hooyaa haysata een hadba sidii la rabo baa loo dhigi karaa een hooyadii masuuliyadii hadii ay ilmo badan haysato iyo cunugii hoos laga soo dhisaayo hoga waxaad mudah hooyooyin badan in arintaas ay ku adag tahay oo cunugii iskuulkii markii loo diro een inkastoo ay jiraan arday badan oo maaragtay carruur badan successful noqtay hadana arrooti base ko hoose waxaad muda in loo baahdo in iskuula kala loo diro muxuu yahay waxa ugu wanaagsan oo hooyadu cunugeedii ay ku tarbiyeyn karto si uu u noqdo cunug successful markuu gaaro xilli iskuulaad daqay waxbarashada laba ayay u kala baxdaa een tarbiya iyo tacliin ee wadankeena waa la jiray wasaaradda tarbiyada iyo tacliinta marka tacliinta waa cilmiga knowledge-ki la baranayo tarbiyadana waa akhlaaqda marka waana important hadii tarbiya ay jirin tarbiyadaaba ka horeysa cilmiga hadii qofka akhlaaq uusan lahayn cilmigiisa waxba ma sheegayo waana tan Allah subhanahu wa ta'ala uu ku yiri rasuulka innaka la'ala khuluqin cadiim marka hooyada dowrka ay ka qaadan karto ugu muhiimsan waxa weeyaan akhlaaqda inay ka soo dhisto guriga markay joogto waxyaabaha aysan ayada aysan isticmaalin waxyaaba hadhow kala public faaxisho ku noqon doono oo sida caadi oo kale sida habaarkii oo kale inaysan hooyada isticmaalin in ay u duceyso oo kalmadaha wanaagsan ay barto
تاس نمبر 1 اخلاق دي اي كسو دستو ان هويدو حداي ان اقون لهين علمي اي ليدahay ستيل عنغان ايدا دشاي ايدا اه لف دبرتي المهان لايف كيسا اه ان marka waxa la raba inay la raadiso quality education inay la raadiso oo ay talooyin raadsato dadka wax bartay ay raadiso oo ay tiraahdo war maxaa ilmahayga en sidee uu successful ku noqon karaa life kiisa en hadaan community gan u soo noqdo hooyada Soomaaliyeed waxay jeceshahay cunugeeda inuu kan ugu fiican uu noqdo oo uu dhaqtar noqdo lawyer uu noqdo madaxweyne uu noqdo en uu noqdo kan life kiisa ku guuleysto meesha ugu dambeysa ka gaaro marka en waxay marka u baahan tahay hooyadii en cilmigina wuxuu ka bilowdaa en markuu ilmihii dhasho ayaan dhahnay ila eelka qofka la geeyo qofka wuxuu baran kara hooyada lafteeda inay naft lafteedii ay education u raadiso alxamdulillaah wadanka marka nimid aad iyo aad waxa en aan helnay waxbarashaan helnay en caawinaad waxbarashada laga caawinaya la helay marka hooyada time ka maanta haday ku dhaafto bari ma ku soo laabanayso en waa la ogyahay in busy la yahay arruur la haysto hadana in ay ku darto wixii ay sameyn karto oo tilaabti yar ay hore u qaadi karto inay u qaado waxa intay u arruuranay maalin ay ku baxsanaysa ay baranayso marka inay ku darto balankeeda iyo qorsheeda bal iyada laftayda ilmihiina ay tarbiyada sax iyo qalad ruuxa muslimka ah uu kala yaqaana ay at least waxyaabaha qaar kood waxyaaba ay ka xishoonayso public ay isla soo istaaga karin ay guriga ka ilaaliso taasan aan Saadiyo cunugii guriga hooyada waa lagu soo tarbiyeeyay en wuxuu aaday iskuulkii tarbiyada hoose iyo education ka qaybti basic ed waa laga dhisay wuxuu aaday iskuulkii fasalkii koobaad ilaa fasalkii sideedaad ama ilaa fasalkii laba iyo tobnaad en bal adoo ku base gareynayo dhibaatada ka jirto wadankan ee ahmiyadda waxbarashada ay leedahay qof walba uu ka dhirgsan yahay laakiin caqabado badan ayaa ku xeeran carruurta Soomaaliyeed waxay u yimaadeen dad yow kaleeto waxay u yimaadeen dad ka dhaqan gedisan en carruur badan oo give up gareysay waxbarashadii en bal caqabadaha ugu daran oo aad si leedahay carruurtu way ku gadaaman yihiin oo Allah kulantay bal nooshay en caqabadaha ugu daran waxa weeyaan ilmihii markuu weynaado en wuxuu dhexgalayaa dhaqankii iyo culture-kii dadkii uu en la noola iskuulkii oo kale en waa iskuul public ah oo qolo walba dad walba ay imaanayaan macallimiintii oo kale waa yar tahay en inta percentage ka community ga education ka aaday oo iskuulada hadaad visit garayso oo aad maagto soo fiiri waa yar tahay inta en macallimiin ah ama en principal ah oo iskuulada ka shaqeynayo marka alxamdulillaah sidii en barigi aan wadanka imaanay aad ayaa looga fiican yahay maanta iskuulaan leenahay oo waan bilownay oo community ga horu u socday time ka dheer oo meesha aan joognay wayna caawis oo horaan u soconay laakiin still waan yarnahay oo en iskuuladii saa uma joogno marka ilmihii wuxuu ka mid noqonayaa marka qoomka uu u tago oo ka tirada badan leh gabadhu waxa laga yaabaa inay ka xishooto xijaabkii markii ay 99% ay aragto gabdhihii ficeedaha inaysan xijaabneen walaalana yaaban yahay oo reasonka xijaabka aanba la fahansaneenba oo macalimadii ay question ka keenayso ay leedahay why would you do this to yourself marka waxa laga yaabaa gabadhii inay ka cararto xijaabkii wiilkii waxa laga yaabaa in uu role model ka dhigto wiilka kale ee fasalka la dhigto uu arko siduu u libisanayo siduu tilaabta u qaadayo iyo siduu u hadlayo uu raaco oo asagoo inuu ka mid yahay oo different uusan ahayn muujinaya wayna xanuun badan tahay markaad adiga kaliga different ay tahay oo ummada dhan ay su'aal ku weydinayaan marka waxaan ku guuleysanay alxamdulillaah masaajidadeena inaan dhisnay in community center aan yeelanay iskuulana aan yeelanay caruuraha marka dadka always waxay ka cararaan meesha university-ga ah oo waxay raadsadaan meelaha iskuulada quality-ga ay ka leeyihiin su'aalo badan waxay dadku iska weydiinayaan waxbarashada xilli sanadeedka cunugii iskuul buu aadayaa intaas oo saacadood intaas oo homework oo tiro badan ayaa cunugii loo soo xambaarinayaa at the same time waaridkii waxay sameynayaan in weekend-igii dugsi la geynayo ilmihii
waxa laga yaabaa cunuga 7 days inuu san helin hal maalin uu ku nasto in xogaa dad badan waxay leeyihiin in caruurti 1 day oo chance ay san helin qayb ay waxay ka qaadanaysa in ay dib dhac u ku yimaado mid kale tan waxay leeyihiin in cunugi dugsiga uu aado iskuulkiina uu aado 5 days xogaa quraankiina ma baranayo iskuulkiina meeshii rabay ma gaarayo marka arimahaas runta waa arin aad iyo aad muhiim u ah that is why nagu kaliftay inaan iskuul la furno oo islaamic school li aan furno quraanka iyo ahadiisti iyo tafsiirki iyo siiradi ilmihi ay baranayaan at the same time math ki english ki science ki wixii loo baahnaa inay ku baranayaan oo academic na success ay noqonayaan culture ki iyo diintina ay baranayaan taas waxa nagu kaliftay inaan aan iskuul u aadno oo aan macallimada waa waxa ugu qiimaha lacagta lagu sameeyo uu qiimaha yar leh marka marka Bergan College ka diganaayay waxa isku dayay inaan raadiyo dad badan wax education ka baranaayo oo schooling system baranaayo dadkeena waxay wada baranaayeen marka medical iyo halkii markaan weydiiyeen waxay lahaayeen lacag badan lagu sameeynaaya dadka kalena lacag ma fiiriyaan waxay fiiriyaan in ay soo saaraan community caafimaad qabto oo meesha dhaqtarka laga soo saaro oo laga soo saaro presidentaha waa iskuulka marka waxaan leeyahay that's why aan hadda ugu istaagnay inaan islaamic school la sameeyno iskuul kale ee jaartara ah oo anaga aan leenahay aan sameeyno oo successful noqday marka still community waxa laga rabaa inay ku xirmaan masaajidkooda inay ku xirmaan iskuuladooda inay dadkooda ka soo agdhawaadaan dadka educatorada ahna ay su'aalaha ula soo laabtaan iyo wixii hadaan dib ugu soo laabto isla su'aashi ayada ahayd sidee buu cunugu quraankiina ku baran karaa iskuulkiina kaalin fiican uga keeni karaa ayadoo labada dhinac sidaan ognahay hadda waddankeena marka joogna waxaaba laga yaabaa cunugu inuu jaan isku helo inuu iskuulka qur'aanka ku qaato maadooyinka kalena ku qaato one day ama two days in uu helo off laakiin hadda ilmihii ma haystaan wax off ah maalmihii ay la nasan lahaana dugsigii bay aadayaan maalmihii kaleetana iskuulkii aadayaan waxbarashadii diiniga iyo maadigiina iskuulka laguma wada dhigayo marka arintaasi seebay waalidiintu isugu keeni karaan waalidiintu waxay isugu keeni karaan aan ku raaciyo waxa dhacda xataa waalidiin badan inay dhahaan xilliga samarka oo iskuulladu xiran yihiin keliya cunugu qur'aan ii dhiganaya inta kaleeto ay u diraan iskuulkii bas waa wax arin solution lagu raadinayo oo barasharka ilmaha yar saaran in looga fududeeyo ay tahay quraankana mucjiso waaye ma aha wax easy ah asaga laftiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo 40 jira wixiiga loo keenay 23 sanana waa lagu wadaa deeqay ma aha wax one year iyo two years ilma yar uu horta ku xifdin karo waxa ugu muhiimsan in identity-gooda ilmihi la jecleysiyo oo islaamkii la jecleysiyo oo istoriyaashi islaamka iyo siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan sida social media uu isticmaalayo aanan ahayn loo baro ilmihii ay fahmaan who they are iyo waxa ilaahay uu ka rabo inay sameeyaan marka waxaa jiro waddankan dad badan oo ayagana muslimiin oo usoo hijrooday oo long time jooga jira convention jira oo islaamic mass ikna ay ka mid tahay caruurihii marka winter break oo kale caruurta markii loo kaxeeyo vacationna way noqonaysaa islaamkii oo meesha isugu yimidna waa loo geynayaa muxaadarooyin siirooyin funki loo sameynayo marka maalin walba waxaan diyaarinaa eventiyo oo muxaadarooyin ah oo hadda weliba youthkii markii ay soo rooroonaadeen ay fahmayaan marka caruurtii marka laba aan u kala qaadno ku yaryaraa aad u yaryaraa iyo kuwa rooroonaaday kuwa yaryar still gacantay ku jiraan hooyo loofkii hooyo ay u qabeenaa weli haayo hooyo iyo aabay ku dhex jecel yihiin kuwa waaweynaaday markaan hadalkii waaridka markaan uu saa micno uusan u sameynaynin waa kuwa u baahan in loo sameeyo role model marka kasoo tagno ilmihii ilaa iyo middle schoolkii iyo high schoolka kasoo qaado kale high schoolka aan wax yar ku hakano high schoolka caruur badan ayaa runtii caqabado badan kala kulma waalidiin badanna kama ay warqabaan ilmahooda markii high school aada xataa hadday ka warqabaan ayagoo ka warqaba ayaysan fahmi karin wuxuu cunugu sameynaya hooyadii iyo aabihii oo dadaalaya haddana ma dareemi karaan wax cunugiis uu la kulmayo experience-gaaga marka la fiiriyo
cunugii oo high school aadaya oo aabihii asagu high schoolkii u xisaabinayo dhahay cunugii meel fiican buu marayaa maalintii dambe la leeyahay wiilkaaga ama gabadhaadi waxaas ku dhacay arintaas ayada ee waa arin murugteeda leh ay baryahaana aad noogu soo badatay waxa loo baahan yahay waalidkii iyo iskuulkii inay isku xiraadaan iskuulka nomarar yaa iskale yaa create gareeyay xaq waxa u leedahay inaad ilmahaaga iskuulkoodii aad tagtid aad la fariisatid macalinkiisii aad ka warhaysid marka waxaan helo waxay tahay ilmihii markuu weynaado major enough way asa isku filanaan niraahna beer pressure wax la yiraahdaa marka ilmihii qaban karo waxaa heli karo bully oo kala heli karo ku qasbo inuu ka leexiyo dariiqii wanaagsana marka waxaa heli karo inuu ilmihii ka xishoodo dhaqankii wanaagsana oo monkey das u sameeyo oo ilmaha kale waxay sameynayaan uu raaco marka waxaa loo baahan yahay more ilmaha yaryar waxaa ka danger badan ilmaha waaweyn ilmihii markaad soo koriso oo aad aaminto ilmihii 15 uu gaaray waa okay aad aaminto ayaa ay kugu soo gadoomaysaa waalidka marka waxaa loo baahan yahay inuu iskuulkii routine uu u tago macalimiintii volunteer uu noqdo marka ay aadayaan field trip-yada oo kale maxay iga baahan tihiin uu yiraahdo iskuulkii donation uu hadii uu awoodi karo uu garab istaago iskuulkii uu ka warhaayo at least marka waalidka soo noqonayo they will respect iskuulkiinu saaxiib la noqdo ha iskuulkiinu saaxiib la noqdo they will respect early-na wuu ogaanayaa ilmihiisa markuu isbedelay waxaan u imaanaynaa college-kii jaamacadihii cunugii wuxuu la kulmi lahaa uu la soo kulmay midkii guuleystay kii guuldaraystaba waxaa la soo gudbayaa jaamacad ama college baa la imaanayaa horta dadka soomaalida ah badanaa waxaa jirto sheeko la leeyahay ilmaha soomaaliyeed ma jecla inay bartaan waxyaabaha mustaqbalka u ah waddanka ay joogaan laakiin badanaa focuska waxay saaraan waxyaabihii soomaaliya interesting looga ahaa haday noqoto siyaasadda dhakhtarnimada halkaana waxyaabaha macalinka lawyerka waxyaabahaas iyo waxyaaba lamid ahaa muhiimka communityga muhiim u ah halkaan degtay marka maxaa keena in dhalinyarada soomaaliya ay doortaan wixii ahmiyadda ka lahaa soomaaliya laakiin halkaan aan ahmiyad ka lahayn waxaa keena still remember new immigrant aannahay aabihii weli waxaa uu xasuusan yahay wixii soomaaliya qiimo ka lahaa cunugana waxaa role model u ah waalidka waalidkii ayaaba dhahayaba xataa ilmihii wax kale inuu barta rabo aabo dhakhtar inaan noqotaan raba aabo dhakhtarnimo ayaan rabay waddankaygiya burburay waa noqo waa inaad adi ii noqotidaan rabaa ilmihii waxaa laga yaaba biologiga inuu ku fiicneen oo uu ku fiicnaa lahaa waxyaaba kale ilmihii rabitaankii aabihiisu qaadanayaa waxaa laga yaabaa first 2 years 3 years inuu intuu wareero uu drop greeyo uu college inuu ku aadayo aad moodo ilmihii uu dhexda ka in the middle of nowhere taasaa dhacdo waxaa kaloo dhaco in ilmihii haddana ayagii laftoodii ay is influence gareeyaan oo cunugii cunugu yaqaanay oo maxaa ka doontay lawyernimo waa adag tahay is a very low, hard subject aniga waxaan bartay technician inaan noqdo oo computer aan baranaya xaggan ka dhacaya ilmihii uu yiraahdo waxaan dhibka badan leh armaa kaas tagtaa kaamarku tagana maathki kuma fiicna haddana halkii four years-ka ay uga dhamaato xagga tag ilmihii isagoon aan jaamacadina ka bixin waqtigana uu ka dhamaado meeshan jaamacadaha waa qaali waa aad lacag u tiro badan waalidka ma awoodi karo inuu ka bixiyo laakiin wax financial aid la yiraahdo oo ay ku xisaabtamayaan dowladda maraykanka qofka 4 years loogu jaangooyaa jiro qofkii financial aidkii wuxuu uga dhamaadayba first 4 years isagoo aanan meel gaarin oo xataa aan associate degreega ugu yar college aan qaadanin marka ilmihii wuxuu ku qasban yahay inuu hadduu wax baranayo loan uu qaato dayn aanan ka bixaynin ama waalidkii pressure uu fulo ama ilmihii uu xamaali u dhamaado oo halkaas uu ka baxo waxaa jiro dadka qaarkood in ay wax barteen haddana miss guide oo intay wax la iska dhaadhiciyey annaga waxaan ahay dad hadla qofa wax ay la noqonaysaa qofka markuu wax sheego dadkii way practice garaynayaan waxyaabihii ay barteen oo dhan intay tilaab kala qaadeen wixii ay u shaqayn waayeen u dhammaaday wax kale oo aanan ahayn xataa cilmi aanan ahayn oo business caadi ay iska samaysteen dhacdo mararka qaar marka waa jirtaa in ay nagu dhacdo
وكبحينا إن شاء الله ونيو جنريشن كهذا إيمان دانو دب كان مركي كوجبتان جنريشن وهذا مركي أن كتجنا دور شذا وحبرش شذا إن واحد شرو عقبض بضنا مركي كم عذا آذان يقول الشيء ذا أيقنا كحير أرتي إن لأنك كم عدا لفتي كذا إن جهورير لجرد إن بل أديك واحد جرتي خشوين الله كلنتي أم بعد أركتي أو أرتيو لقى ليحنا يروح برشيد الدور كأوي ما ذن ماش السوق هذا كله حبي منو نختار نمو برتو يعني يدل لي عنين مذوعني الصومالي وما قلم أكل أما عن جمرك الله أرك أسوق وح برشيد يسمر يسهر سر يسوق كسر يس أرضي ذي كله إن دباتوين كله الله كله وهرنتا ودن والبا لطقه وحولي هاي دتك أبضن عنصرية أي سمايان أو أي دتك كلا إسكافق وقانا جرتوا ووح أو نيجر هيمن نيجر كا هذا تكتو ودن مسلم أه ولا لكل ما هدي أتكتو ودن أفريكان أه ولا لكل ما ووح هيمن نيجر كا أه أو قلوا والبا ملكو بدت تبع إن أي أيضا أي جعشها إن أي دتك مغضا أي نغضان مركا وحا حدنا إيمانيسا هدي اي دتكاغا ان جايد كاكو نوقونايو او يريحي ان ادان هيلين تالا اي ادفايس في عن ادان هيلين او مركي ان ادفايزر لوغو اساين غراي او اتراهدا وحانا ربا ان برتو ان لوغو يراهدا او وات اباوت ذس حتى في ريسيت كانا ان اسلاي هاي وي كا سهلنتاي marka ilmihi easy ay kaaga tahayda ayuu wuuna aaminsan yahay macallinkiisa iyo qofkan weyn in uu tilmaamayo meesha in uu wanaagsan marka in laga leexiyo way dhacdaa way badan tahay most of the time also haddana dhurufta wana looga faa'iideystaa ho madama aan nahay dad dhurufaysan oo haduu abaha dhaqtar yahay oo hooyada ay lawyer tahay oo lacag badan ay sameeynaayaan oo ay bixin karaan waxbarashadaada ay bixin karaan ووح وحد هاي ستة ليه كرتوا ما شقينا يا first six years of my life وحرينا نختار نقطة on life كي قصوا صاروا مركا هدي أي صورة قلينين مركا كوينات أو حوجا قرتوا هير حلو لي هاي يمكننا ما شقين كرتيد أتشقيس أو أت جلاس كان قاعدة تدش كم دري كرتيد you have to quit your job qofkii markuu wax u baahan yahay life u baahan yahay family hor dhibaateysan oo immigrant ah dhalay wuxuu ku qasbanaanaya marka inuu yiraahdo instead aan dhaqtar noqon lahaa nurse aan noqonaya instead aan noqon lahaa halkii waxa noqonaya wax ka hooseeya uu fariista laga yaaba marka way jirtaa caqabad jirta waaye way jirtaa in ilmaha aan isku si loola macaamilaynin of course qofna dumtu ka xanuunjinaya oo waxay qofkan uu ka xanuunjinaya dumta inuu toosi isku dayaya qofna wuu la yaaban yahay ba jirtaankiisa oo wuxuu ku fikirayaa waay meeshan uu yimid marka caqabad jirta waa laakiin anaga dadkeena yimiday waa weyn waxaan u baahanahay in aan ilmaheena guide u noqono aqoon yahaniinteena tacdiyo waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka anaga qayb kale ka sii sameyn doona bal ugu dambeyn doorka waalidku uu ku garab istaagi karo cunuga wax baranaya oo hooyadii iyo aabihii doorka ay ka qaadan karaan in cunugoodii uu successful noqdo ama cunugu guuleystay uu noqdo maxuu noqon karaa number 1 taladaada raacsanay number 1 wuxuu noqon karaa ilmaha inuu ku koro household hooyo iyo aabo ka kooban hooyadii iyo aabihii oo ilmihii love tusaaya jacayl tusaaya oo dhiirigelinayo haddii hooyadii iyo aabihii ma wada heli karaan dadka ay kala tagaan in haddii geesi isla nooleyn haddana inay sacrifice u sameeyaan wixii ayaga ka dhaxeeyo ay dhinac iska dhigaano ilmahaas life kiisa in uu guuleysto ay go'aan ka dhigtaan number 1 number 2 ilmaha inay early education loogu dadaalo ilmihi markii early education uu holo oo from infant toddler looga bilaabo preschool at least 3 years markuu yahay school uu attend gareeyo ilmahaas
wuxuu ku guuleysanayaa sida loo protect gareeyo naftiisa sida rights-kiisa loogu hadlo sida loo dhageysto dadka in la hadlaayo in direction-ka la siinayo u fahmo sida peer interaction u sameeyo problem solving u sameeyo at least 3 years cunugaaga markuu gaaro preschool wa leeyahay waa loogu talagalay wadanka markii study badan la sameeyay ilmaha inay early wax bartaan halkaas uu sidoo buliga isaga protect garay ilaa hata uu ka barta ilmihi language development markuu sameeynaayo waa markaas ilma waxaad arkaysa kindergarten-ki markuu yimaado sida guriga loogu hayay asagoo 5 sano jira ama 6 sano jira hooyadii ku dhagan oo aan laga reebi karin oo aan ka fuqeynin iyo ilmo 3 jir oo haay leh oo dadkii salaamaya oo awareness ku ah inuu iskuul jiro marka taas waa number 2 inay ugu dadaalaan number 3 in ay community-ga israadsato oo qofka wuxuu bartay loo daayo qofka dhaqtarka ah advice-ka oo cilmiga caafimaadka ah la siiyo adinkoo kale waxaad ka qaadan kartaan bulshada waxaad tihiin indhahoodi aad tihiin aad dadka aqoonta leh aad wareysataan dhaqaatiirta aad wareysataan educator-rada aad wareysataan lawyer-rada aad wareysataan ummadii wacyigelin la siiyo aad iyo aad door muhiim ah ugu jirtaan bulshada marka taasan aniga aan leeyahay ilmihii iskuulkii markuu galo ilaa iyo college-kina la caawiyo la support gareeyo ilmihii wuxuu u baahan yahay ilaa 4 years-ka ee jaamacadda uu ka baxayo in la riixo u baahan yahay ilaa shaqada uu ka helayo lagu dadaalo community-ga markay isku xiran tahay marka waxa imaanayo in drug uusan soo dhexgelin oo dhaqso alert ay noqdaan in lisbad baadi in hooyadii xanuunsan laga wareelo mental health waxa hadda aan soo wadnaa insha Allah mental issue dadkeena baabiyo oo ay qarsadaan because waa lagu caayaa waxa la yiraahdaa qofkaas waa isku buuqay waa isla hadlay waa waashay marka dadkaas oo kale in la caawiyo marka community-ga isku xiranto deeqay adinka dadkii in dhaha community-ga marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ay community-ga isku xirmaan wahagaag aad iyo aad ayuu mahadsan tahay Sacdi Sheekh Muumin daawadayaal intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijka aan kaga hadlaynay waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay waalidiinta iyo doorka ay ka qaadan karaan iyo caqabadaha ay la kulmaan caruurtu xilliga waxbarashada barnaamijka waxaa marti noogu ahayd Sacdi Sheekh Muumin oo ah aqoonyahanad waxbaratay isla markaana ah maamulaha ama agaasimaha iskuulka Tarbiya Lenin Academy oo ah iskuul lagu soo dhiso caruurta yaryarka before aysan soo gaarin waxbarashada fasalka koobaad Sacdiyana waxa ay ka mid tahay sidoo kaleto dadka haldoorka ee ku nool Columbus Ohio wax badanna ka qayb qaata Sacdi waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga Masha Allah Tarbiya Lenin Academy waa iskuul aan hadda bilownay but Tarbiya Lenin Center ayaa ahaa iskuulka basic-ga iyo infant-ga ilaa iyo birkayga lagu soo dhiso Tarbiya Lenin Academy waa Islaamic school kindergarten ayaa sanadkan ka bilaawnay si quality basic ah uga soo dhisna guriga marka la dhisaayo aasaaska ayuu u baahan yahay in laga adkeeyo insha Allah laakiin waxaan helnay approval from kindergarten to 8th grade aan helnay alxamdulillah rabbil alamin next school yearna waxaan ku dari doonaa biidhnillaah ilaa 5th grade insha Allah ilaa fasalka shanaad aan ku dari doonaa laakiin hadda sanadkan kindergarten aan sameynaynaa insha Allah ilaa high school aan jecelnahay oo masaajidkii iyo isku xiyaalaan project-kaas aan wadnaa biidhnillaah waa hagaag daawadayaal cidii doonaysa inay Sacdiye la xiriirtana barnaamijkii aan ka diyaarinay iskuulkooda bejajkeena ayaa ka heli kartaan Ohio Somali TV iyo Sound Production telefoonada iyo adreeskuna waa ku qoran yihiin intaas ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena tan iyo kulanti dambana waxaan idin leenahay nabadgelyo